qoyskani dan yarta oo degan koonfurta magaalada Kalabayda gobolka Gabile ayaa haysta caruur ku dhalatay Bilaadub isla markaasina aan lahayn gabi ahaanba dubka sare ee bini'aadanku leeyahay kuwaasi oo ay dhibaato weyn ku hayaan cadceedda dabaysha qabowga iyo sidoo kale cayayaanka duqsiga Farxiye Axmed Yuusuf oo ah hooyada dhashay caruurtaasi ku dhalatay Bilaadubka ayaa ka warbixisay duruufaha adag ee ku gadaama nolosha caruurteeda sidoo kalena waxa ay ummadda muslimiinta ah guud ahaan ka codsatay in ay soo caawiyaan si ay u geyso cisbitaalada isla markaasina loogu daaweeyo waxaan ahay Farxiye Axmed Yuusuf inantaasi waa Cawe Cabdillaahi Cabdi taasina waa Hadiye Cabdillaahi Cabdi caruurta waad aragtaan nimcada iyo dhibta ay haysata 13 caruur ayay ahaayeen 7 way caafimaad qabeen 6na way xanuunsanayeen 6 adii xanuunsanayay 4 baa dhintay labadaas imika adduunka jooga duqsi ma qaadi karaan qabow ma qaadi karaan kuleyl ma qaadi karaan walaalaha islaamka waxaan ku codsanayaa horta nin lagu jiray ilaahay baa garanay soo alla baryaan ducaan ku codsanayaa ta shahaadada iyo islaamnimada aanu ka mid ka nahay waxaan ku codsanayaa in ubadka ilaahay dartii laygu soo caawiyo nin walba waxaan ka codsanayaa in ilaahay dartii igu soo caawiyaa nin walba wuxuu awoodi karo dadka way aragtay si u egyihiin dadka saaya way iswada cunayaan waxay isku wada cunayaan imika dabaysha ayay intaasi xamil laayihiin dad miyi joogaan oo nahay dadka miyi joogana waad ogtihiin oo itaalkiisa ilaahay baa itaaleed caafimaad qabuun buu dadku ku nool yahay ummadda islaamiinta dal iyo dibad meeshay joogaanba waxaad igu soo caawinaysaa inaan dadkaas sidii aan dhakhtar u geyn lahaa ee aan meel u maano sikriya nuux ibraahim somali cable gobolka gabi